الله لا تزمن لن سعي عليك سمواك ومسن جيباي بوام حي سكالات هاي قرى القرى سهل كيفانا هاي هبيل تلي سمين لن أبا هاي بأستريا سمين لن شعال هاي الدون كور شعالي دلت يا أولنا لا تقول دي من هيا سمين لن بفكي تود انتبعنا سيدوين يا أبا هاي الله لا تزمن لن بالله رب العالمين صلى الله عليه وسلم على الأنبياء والمرسلين نالكن مركو روح السلام الدمان عيدم كقرن كي يقول لك سهوين عيدم كهو أنت آت بنو فرح فينا يقول لك سكتو كي قرن عيدم كنا قرن كي وانا تام ما تقول الله نين كو قرن أي دي مي أنا قال لفت كي يقول حتى ما أنت ديار بنو هنا قالوا تقال كا هو أنت اللي قلت شر قارها ولا بقاش عدينا شيء تهرك قالوا مستر عيدم بنو هاي waa yasoobto ah waxan u baahanahay dalkayga hooyeyna mar walba jaatimo dadkiga horeeyna saas la midaysu ugu jaatimaan dhigeyga oo horo taasina waa qofka Somali nationality of Somaliland muwaad ku ah masti waana shaqo dastuur iyo qof walba Somaliland oo ina farso dastuurkana farayo aan ka salaamayo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhameystiray ciidanka booliska ciidanka militaryga ciidanka jiida ku sugan waxaan leeyahay guushii halka kaga sii wada waxaan halkan kala aan ka hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo mudan sharafta iyo ciisiga iyo ciidanka qaranka waxaan halkan aan leeyahay ciidanka qaranka xooga dalka waxaan leeyahay mar walba garabkiina ayaan taaganahay anagoo dhalinyaradii shacabka Soomaaliland waxaan taaganahay 18 May si wanaagsan ayaan u mari doonaa insha Allah waka waxaan salaamayaa madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay ku nool yihiin ba adi adoon ni salaamaya sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo waxaan imid halka inaan u dabaaldego sanad guurada 18 May ayaan u dabaaldegayaa maanta digidna aan u ciyaaray madaxweynaha Soomaaliland ha noolaado ilaahay ha inaga cadawga ha ilaahay god ha ka tuuro ceel dheer cadawga ilaahay god ha ka tuuro Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noqoto qabyaalada ha iska dayso laba qof ha isku noqdaan oo shicibka iyo dawladdu laba ha isku noqdaan ha israacaan qabiilka halka ha laga tuuro Soomaaliland ha noolaato waxaan leeyahay madaxda Soomaaliland meel kasta joogtaan baad doon ni salaamaya waxaan si salaamaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi waxaan kala salaamaya ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland qaranka ciidamada waxaan salaamaya militaryga waxaan salaamaya asluubta waxaan salaamaya police-ka waxaan salaamaya ciidamada gudgudad waxaan salaamaya ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan salaamaya ciidanka dabka oo iyaguna gurmadka aad iyo aad halkaa u soo gurmada waxaan salaamayaa maayeerka ku xigeenka bara saabka berbera ka burco.